marka ugu horeysa waxaa farxad weyn ii ah inaan qayb ka ahay inaan dhagax dhigayno qayb ka mid ah fasalo lagu kordhinayo jaamacadda Caabudwaaq oo jaamacadda ummadda faraceeda kaliya oo magaalada Muqdisho banaanka ka ah laakiin waxaa farxad mudan in dhismaha jaamacaddan oo 300 oo arday ka badan ay dhigtaan waxaa farxad weyn ah in ay tahay in lagu dhisay xoolo Soomaaliyeed dhulka uu bixiyay qof Soomaaliyeed oo haddana ag jooga Cabdiwaaye la yiraahdo oo u mahad celinayno wax badan isagu uu ku bixiyay laakiin shacabka reer Caabudwaaq inay isu yimaadeen ay dhistaan oo arday Soomaaliyeed oo mustaqbalka dalka wax ka dhisi doonta ay ka soo qalin jabin doonaan waa wax lagu farxo oo muujinaysa in dadka Soomaaliyeed ay isku tashtaan halkan waxaa laga dhisi doonaa dhismo cusub aan jeclaan doono haddii Ilaahay yiraahdo markii la dhameystiro aan soo aragno isxilqaan lagu dhisi doono oo dawladda federaalku ay gacan ka geysan doonto in la dhameystiro ma sha Allah laakiin waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inaan fariin u diro walaalahay reer Caabudwaaq waxay soo gaarsiiyeen intaas arday Soomaaliyeed ayaa ka faa'iideysanaysa waa dalkeennii waa dadkeennii qof walba Soomaaliyeed oo imaqlaaya oo jecel waxbarashada oo rabo inuu u gargaaro halkan waxa ku taal jaamacad dad Soomaaliyeed ee xoog iyo xoolo geliyeen waxa u dhiman in la dhameystiro qof walba oo awooda inuu wax ku biiriyo fadlan geli gacanta jeebka u soo bixi soo caawi dadkan hadii Ilaahay jaamacadda idin sheegi doonta qaabka aad u caawin kartaan laakiin waxaan dadka ka codsanayaa waa waxa ugu wanaagsan oo wax lagu bixin karo si aan dunida ula tartanno waa inaan caruurteena ku dadaalno si aan ugu dadaalno waa inaan meel wax ka bartaan u sameeyno meeshii ugu wanaagsaneedna waan joognaa waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada iyo senatarada ila socda oo runtii iyaguna shaqo aad ah ku bixiyay waxaan u mahad celinayaa shacabka reer Caabudwaaq oo runtii muujiyay isxilqaankii ka socday magaalo madaxda in loo soo raray gobolada oo isxilqaan lagu dhisay halkan waa maalin farxad weyn leh waa mahadsantiin oo idin mahad